roobis biirsaday ayaa ka da'ay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, waxaana dhowaan ka da'ay roobka xilliga dayrta ah ee ka da'ay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka ku nool xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan maanta booqday xaafadda suuqa xoolaha iyo badda Cas. Ugu horreyn waxaan ka hadlay mid ka mid ah saaxiibo sidoo kale waxa aysana ka hadlay taliyaha ciidanka booliska xaafadda Hantiwadaag. Ilaa iyo muddo saddex maalina iyo saddex dadcow waxaan ku dadaalaynay guddoomiyaha xaafadda iyo amniga annagoo iskaashayna iyo deegaanka xaafadda deganaay oo biyaha ku jireen, annagoo iskaashayna waxaan ku dadaalaynay sidii aan matoor uun ku bilaabi lahayna inay biyuhu kusoo gurmaan keliga. Dabadeed waa noo suurto gashay inaan laba matoor aan keenno xaafadda iyo amnigii guddoomiyihii iyo amnigii aanu ka iskaashayn. Dadaalkaynu kulli xoogay waxaa ka bilaabay. Wixii noo dhiman waxaan ka rabnaa hay-adaha dastuuriga, maamulka gobolka, wixii noo dhiman madaxda Hirshabeelle. Ugu dambeyn waxaasan dhankiisa hadal ka qaatay guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab. Maanta waxaan dhex taagannahay xaafaddii aagii la dhihi jiray maanta badda Cas, xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Waxaan rabaa inaad idinkidiinugu aragtaan oona kusoo aragtaan inta kale ujeedin aad tustaan ummaddan dhibaatada hayso ee maalin roob walba hadduu yimaado sidaa naqanayso. Meesha waxaa ku heli jiray oo dhinaca naga jirta oo ujeedaan waa iskooyinkii la dhihi jiray badda Cas ee ay samaysay dowladii dhexe. Waa iskooyinkii wixii waqtigaas ka dambeeyey hal mar waxaa dayactir ay heshay, wixii ka dambeeyey lama taala. Marka biyihii maanta hadda biyahaad ujeedaan waa biyihii laga soo saaray magaaladii oo xaafadda laga soo saaro waayo ee guli lagu shubo waayo meel kale looga bixiyo male. Webigii biyihiisi saakay wuxuu noo sheegay inuu kusoo kor shubaayo baratooyada keliga uu kasoo shubo waayo ay ayagana saas qulqulaan biyihii indhiinay ahayaan ay kusii naqanayaan xaafadda. Marka dadkii gurihii waa ka dumeen, waa baabaceen, waa rafaad 1800 qoys oo 1800 guri waa laga barakaa. Intaasoo gurina waxaa dhexeel hadda soo arkay inay kusoo arkay musqulo dumay, dadkii xaar dhex fadhiya qaarkood meel aadaan aqaan, dadku ayaga dhexdooda isku barakacay. Dad waxaa jira xamar ka yimid oo waqtigii hore ama dad baadiyaha kasoo galay oo qolooyinkan xoogaa nabadgeedka kasoo qaxay ee magaalada soo galay ee haddana ku nabadgeli waaya meelahay deganaayeen oo dadkii kale u barakacay. Marka waxaan idin sheegaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in laysu gargaaro ummaddan dhibaatada ay haysato laga qaado. Wax kale uma baahna guryahoodayga ku filana guryahoodana biyaha looga bixiyo. Anagu hadda wax kale maba sheegayne. Wasaaradda masiibooyinka gargaarka masiibooyinka ee federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo maamulka Hirshabeelle oo dhanba iyo gobolka in ummaddan laga bixiyo biyaha ay ku dhibaatoon yihiin. Maahan markii ugu horreysay roob noocan oo kale uu ka da'o magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Star TV, Jowhar.